xafladan oo ah daahfurka lixdan guurada qarannimada iyo xorriyadda Soomaaliyeed iyo astaanta midnimada oo ay qayb ka yihiin dadkan Soomaaliyeed ee hortiina taagan oo loogu talagalay maalmaha iyo bilaha soo socda inay qabtaan shaqo mug leh oo 60 sano kadib maalinta dhalashadeenna la soo gaaro 26 Juun inaan dib u geeyay karno taariikhdii aan soo marnay tilmaamana ka bixin karno meesha dalku uu joogo iyo meesha aan u socono sababtu waxa ay tahay sida dhaqankeenu yahay waxaa la yiraahdaa sida wasiir Baylay baray 15 jir waxa la cunin 20 jirna hala baratamin 4 jirna hala legdamin 60 jirna hala garamin ama hala fadhi ku dirireen waayo uu ka gar helayaa haddaad 60 jir la garantay su'aasha aan isweydiinayna waxa ay tahay waxaan jirsanay 60 waxaan soo gaarnay waqtigii aan la inala garami karin waqtigii aan garta heli karnay waqtigii macnaheedu uu ahaa in aqligeenu uu buuxsamay waxa la rabaa marka maadaama aan 60 jirsanayno inaan isweydiino 60kii sano la soo dhaafay maxaan dhisanay maxaan dhiganay ama maxaan dhuminay waxaa la rabaa 60kii sano la soo dhaafay inaan taariikhdeena dib u yagleelno oo aan niraahdo waqtiga taariikhdeenu ay ugu mudnay ugu muunad wanaagsanayd kulligeen aan dib u eegno waqtiga isaga ah maxaan ahayn maantana xageenu joognaa waqtiga maxaa inoo hagaagsanaa maantana maxaa inaga hadlaysan waqtiga maxaa keenay inaan nahay ama ahayn dal dunida laga yaqaano dadkiisa la ixtiraamo loo soo shaqo doonto dadkoodu aanay qaxin maantana maxaa naga dhigay inaan nahay dad Soomaaliyeed oo dalkooda ka qaxaya wali waqtiga isaga dalkeenu wuxuu ahaa amni waxaa jiray midnimo waxaa jiray qarannimo waxaa jiray hammi Soomaalinimo oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo aaminsan sida kaliya oo Soomaalida lagu hirgelin karo xoogooda inay tahay iyagu inay Soomaalinimada ka shaqeeyaan qarannimada qabyaaladda ka xoog badnayd dawladnimada ayaa laga hormarin jiray qofnimada magaca iyo taariikhda iyo sharafta Soomaaliyeed ayaa laga hormarin jiray danta gaarka cadaaladda ayaa laga hormarin jiray eexda midnimada ayaa dhiigga loo shubi jiray dalka nafta loo hori jiray qaran dumis lama ogolayn eex iyo qabyaaladna lama ogolayn 60 sano kadib waan soo gaarnay waqtigii aan gartana la ka helayn haddii aan Soomaali nahay waxaan isweydiinaynaa maxaa la ka rabaa qaar baa aaminsan in wax cusubna la ka rabo mayna la kama rabo wixii duqda ahaa oo duqoobay oo sharafta lahaa oo aan soo marnay inaan dib u noqono un baa la ka rabaa waxaan la ka rabaa inaan aqbalno inaan fiirino wadamada nala midka ah oo 60 sano xorriyadda haystay meesha ay joogaan annaguna meesha aan joogno
waxaa laga rabaa qof walbo Soomaaliyeed in qalbigu xanuuno marka uu dareemo in la ka tagay laakiin waxaa la rabaa inaan ognahay inaan meeshii iyo meel ka wanaagsan gaari karno laakiin kaliya ay rabto in dib loogu noqdo wixii wanaagsanaa oo na gaarsiiyay meeshii nala ku yaqaanay maadaama maskaxdeenu ay 60 jirsatay taariikhdeenu ay 60 jirsatay dib aan soo aragnay kala qoqobnaan iyo qabyaalad iyo musuqmaasuq iyo dalkoo lagu danaysto dhibka ay leedahay aan soo aragnay maadaama dhalinyarada dalkan 75% ka ah ay naga sugayaan inaan mustaqbal u sameeyno waxaa la rabaa inaanan marti ka noqon qarannimadeena inaanan markhaati ka noqon in dawladnimadeena la wiiqo in cidna aanay aqbalin inay fiirsato qof ka shaqeynaysa inay dalka dumiso laakiin kulligeen aan wada aqbalno dalka inaan wada leenahay mucaarad iyo muxaafid dawlad goboleed iyo dawlad federaal dhalinyaro iyo waayeel rag iyo dumar inaan cidina aanay cid kale ka lahayn dalkana aan wada leenahay oo naga wada dhaxeeyo mas'uuliyadiisuna ay saaran tahay kulligeen raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed oo qaarkood taariikhdoodu wali ay buugta ku qoran tahay iskuuladana lagu dhigo hamigoodu wuxuu ahaa markii ay xorriyadda naftooda ku bixinayeen in dalka Soomaaliyeed uu noqdo dalalka dunida ugu horeeya mid ka mid ah inkastoo aan dhib soo marnay wali waxaan aaminsanahay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ka fursad badan yihiin dalalka dariska ah iyo dunida inteeda badan kaliya haddii aan midowno qabyaalada dhinac iska dhigno adduunyada inaan wax ka sugno aan iska dayno oo annagu aan gacmaheena ku shaqaysano khayraadkeena annagoon qarankeena iyo dadkeena ka qiyaamin aan la soo baxno isla xisaabtan dhab ah aan ku shaqayno qofku uu shaqeeyo habeen iyo maalin si aan dunida ula tartanno adeegyo aan u sameeyno caruurteena caafimaad iyo waxbarasho dhisno bulsho caafimaad qabta bulsho aqoon leh 3 sano ka hor qofna maanay ku fikirayn inay imaanayso dawlad awoodda bil walba inay qof walba mushaarkeeda siiso ciidanka dib u habayso dalka deynta ka cafiso awoodda iyo sharafta iyo qarannimada iyo magaca ummadda Soomaaliyeed dib u soo noolayso qofku uu ku qanco Soomaalinimadiisa ما شاء الله جد هذاك بان نجاه الرأي لكن لبسنا يبرك كهر أيانو الشيء الشعب كالصوماليات إنه نجاه الرئيس مال برواقع أفرتني 5 مليون وجوه الرئيسي بنجي الدون كعاوة يوكو صدري أكون كدولة الصومالية horaan u sheegay inaanan rabin inaan malaayiin ka shaqeyno laakiin inay billions of dollars ummadda Soomaaliyeed gacantooda gasho ganacsato dhalinyaro rag iyo dumar haddii laakiin aan aamino inaan isku filannahay annaguna aan ka shaqeyn karno halkan aan taagannahay marka waa bilowgii qarannimada iyo dawladnimada Soomaaliyeed 60 jir kadib markii aad noqotay dib isu xisaabi maxaa dalkaada u qabatay
maxaad u qaban kartay haddii aad wax u qaban kartay oo aadan u qaban iyo haddii aad u qabatayba caawa aan ka bilowno haddii aad tahay wasiir inta aan la gaarin 26 juun qurxi wasaaraddaada haddii aad tahay agaasime qurxi wasaaraddaada haddii aad tahay guddoomiye degmo qurxi meesha aad ka shaqayso haddii aad tahay ganacsade dhis jidka ganacsigaada hortiisa ku yaalla haddii aad tahay degmo nadiifi xaafadaada haddii aad tahay dowlad goboleed intaasoo kala sameey ballanteennu waxay tahay annagoo 60 jirsanay iftiin dowladnimana u muuqdo